بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كبعدي وحان سوق اللي مانتا بيرتي بيرتا وحا وغهري وحا واي مانتا إذا هاس أد أجيدان وحيو إجيهين إذيهي صومالي ذوكالة أو سنتا يرا كوان وحا لوغو تلقالي دفتا واي دفتي واي لغاقوي marka meeshaan ida fara badan ku jirto oo lagu xanaaneeyaa sida aad u jeedaan idahan caano aan laga lisa ila tahay saa u jeedaan andadii waa taas waxa waaye waa ido caano badan arka noocaas nooc waaye nooca kalena waa kuwaasaa noocyadaas mid madowga waaye ayako wax cunayana waa kuwaana waa idaha waddanka ingiriiska magacyadooda ma garanayo laakiin waa kuwaas idihii oo qoraxda ka nasanayo dhinacana waxa waaye dhinacii ariga noocaan waxa waaye ari carbeedkan wuu egyahay laakiin kalarkaas uu leeyahay iyo maxaa la dhahayay ariga noocaas oo madowga madowga iyo caddaanka isku dhex jiro waa ido aad iyo aad u waaweyn noocyo faraba badan ay leeyihiin noocaasaytana shabeel shabeel camal uu shabahaabo markaa fiirisid